waxaa magaalada Istanbul ka soconaya kulamo la doonayo in dib saaxada adduunka loogu soo celiyo diyaaradii magaca iyo waliba maamuuska kula hay'adda ummadda Soomaaliyeed ee Somali Airlines. kulamadan ayaa waxaa wada leh wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo madaxda shirkadda duulimaadka ee Turkiga ee Turkish Airlines. wasiir Omar iyo waliba wafdigiisa ayaa waxa ay warbixino ay ka dhageysteen madaxda shirkadda Turkish Airlines waqtiyadii ay soo martay iyadoona wasiirka uu booqday qeybaha ay ka kooban tahay shirkadda Turkish Airlines. wasiirka gaadiidka iyo waliba duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu warbaahinta uu sharaxaad u ka siiyay kulamadii uu la qaatay madaxda shirkadda duulimaadka Turkiga. farkan aniga iyo wafdiga ila socda aan ku imaanay dalka Turkiga wuxuu ahaa laba qaybood ayuu qaybsanaa. mid wuxuu ahaa Turkish Airlines ayaan u nimid 3 maalmood la joogayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. 3 maalmood waxaan ka baranaynay sida ay u dhisan tahay Turkish Airlines, sida loo soo dhisay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay, si innagana haddii Ilaahay ka raali noqdo aan u dhisno Somali Airlines oo muddo dheer raagta, successful noqota oo waarta sida Turkish Airlines oo kale. sida awgeed waxyaabihii khaladaadka ay soo mareen iyo dhibaatooyinka ay soo mareen ayaan ka baranaynay. waxaan kaloo ka baranaynay sharciyadooda iyo qaybaha kala duwan ay leeyihiin. waxyaabahan ka wada hadalnay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa sida structure-ka uu u dhisan yahay Turkish Airlines iyo academy-yada ay leeyihiin tababarada meelaha lagu bixiyo. maanta waxaan ka soo dhamaanay flight academy-ga kaliya ayaa inoo haray aviation academy-ga ee hadda ka nimid. na tusayeen koorsooyinka ay bixiyaan iyo duration-kooda iyo inta si ahmiyadda ay leedahay. waxaan rajaynaynaa meelahaas inay noqon doonto meelaha dadka ka shaqeyn doona Somali Airlines loogu tababaro haddii Ilaahay ka raali noqdo. CEO-ga shirkadda si wanaagsan inoo soo dhaweeyay saaka ayaan waqti dheer isla qaadanay inagoo ka wada hadalnay dhisitaanka Somali Airlines iyo gacanta ay ka geysan doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Captain Idris waxa uu ka mid ahaa duuliyaashii Somali Airlines waxa uuna sharaxaad u ka bixinaya faa'iidada ay xilligan ay ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay in dib loo soo celiyo shirkaddii iyo waliba diyaaradihii Somali Airlines. Somali Airlines dib loo soo celiyo. Somali Airlines soo celinteeda ahmiyad weyn ayay u leedahay qaranka Soomaaliyeed. waa midda koobaad. ahmiyadda ugu horeysa waxa weeye Somali Airlines waxay wadataa astaanta qaranka. astaanta qaranka ay wadataa oo ay adduunyada dacleeda meel kasta la tagayso. dawladdii ugu horeeyay madaxweynaha hadda waxay isticmaalaan diyaarado kale, laakiin waxay isticmaali doonaan insha Allah tacaala mid ka muuqata astaanta qaranka. tan labaad ahmiyadda ay leedahay waxa weeye Somali Airlines waa regulator. waxay regulator u tahay shirkadaha dawladda ayaa dan ugu jirta waqtigan xaadirka ah oo waxay noqonaysaa in aysan dhuminin suuqa, aysan ka bixinin. sidoo kalena waxaa socda dadaalo xoogan oo la doonayo in lagu mataanayo labada wasaaradood iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo waliba duulista Soomaaliya laga caawinayo arrimo badan. waxaana jira kulamo uu wasiir Omar uu la yeelan doono dhigiisa Turkiga sida uu TV-ga Universal u xaqiijiyay Ambassador Aidi. wafdiga ujeedadoodu wuxuu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa Somali Airlines. waxaa kaloo lambar 2 ahaa oo ay u socdeen sidii loo hirgelin lahaa maamulka hawada Soomaaliya oo dhawaan laga soo wareejiyay Ekawat Kenya oo xamar loo soo raray, sidii ay ugu heli lahaayeen caawimo dalka Turkiga oo civil aviationka caalamka meel fiican kaga jira, sida ay ugu heli lahaayeen tababaro caawimo dhinaca farsamada ah ayay u yimaadeen. maanta waxaan soo marnay meelo badan oo Turkish Airlines iyo macadka lagu tababaro aviationka iyo qolyaha qaabilsan catering-ka oo cuntada iyo waxa qaabilsan. berri wasiirku wuxuu tagayaa Ankara oo uu kula kulmayo wasiirka dhigiisa ah. Salman Jamal Saeed TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul.